dulanka kadanka ah al-shabaab ee ka socdo gobolada Hiiraan galgaduud iyo shabeellooyinka ayaa aad u sii adkaanaya deegaano hor leh oo horay ay ugu sugnaayeen dagaalamayaasha al-shabaab ayaa laga wareegay kacdoonka ay iska kaashanayaan shacabka ciidamada macawisleyda iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay wajiye kala duwan saraakiisha ciidanka xooga dalka ee ku sugan goobaha howlgalladu ay ka socdaan ayaa carabka ku adkeeyay in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu yaqayo awoodda al-shabaab ay ku leeyeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa ku baaqay in shacabku ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada al-shabaab waxa uu tilmaamay in dawladdu ay qaadi doonto duulaan ka dhan ah al-shabaab la duqayn doono goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka howlgalladuna ay noqon doonaan kuwo joogto ah si meesha looga saaro al-shabaabka xilligan ka dagaalama guud ahaan Soomaaliya waxa uu uga digay shacabka Soomaaliyeed goobaha ay ku sugan yihiin al-shabaab inay ka agdhawaadaan waxa uu tilmaamay in dawladdu markan ay u soo jeesatay dagaal ka dhan ah al-shabaabka ka dagaalama Soomaaliya dadka Soomaali meel kasta joogan waxaan la socodsiinayna ama uga digayna meesha shabaab jooga inay ka fogaadaan nin kasto shabaab waa hadaf ciidan kasto shabaab waa hadaf qof kasto shabaab waa hadaf sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan ayaguna waa hadaf agtooda ha ku dhaawacmin hana ku dhiman ka fogaaw waa la duqaynaa waa la diriraa waa lagu duulaa waa laga dul dagaa waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay shabaab ku furan shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu shabaab jooga maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah meelaha dadaan wacyi gelinaynayo waa wacdinaynaa ilaahin wacdigooda waa wacdi qaldanayaan loo tegin meelaha ay joogaan yaan laga dhawaanin meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo qofkii afduubtaane afduubku haystaan waa meeshiisa garaawshiyuu leeyahay ka fogaw ayadana waa talo kale fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii alla yiraahdo dagaalka shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga kamid ahayn oo aan ognahay dadka Soomaaliyeed in ay shabaab kamid ahayn oo ku mabda ahayn ay ku rabitaan ahayn ay ku magaciisa ahayn dadka Soomaaliyeedu walaalayaal ka fogaada shabaab hadalkan ayaa madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud waxa uu jeediyay xilli shalay la soo gabagabeeyay shirkii u dhaxeeyay maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe kaasi oo lagu falanqeynayay arrimaha amniga wax ka qabashada abaaraha iyo dagaalka ka dhanka ah al-shabaab Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho